kulan waxaan saaxiibyaal, waxaan ahay Suudaani. Ku soo dhawaada wararka kooban ee Wardoon oo aynu ku eegno wararkii caalamka oo aynu markaasi soo koobno iyo kuwa ugu waaweyn markaasi ee caalamka ka taagan saacadahaasi. Ee dhulka Pakistan ayaa gabi ahaantiisi waxa uu isku bedelay webiyo iyo sidoo kaleeto bado kadib roobab mihigaan ah oo ka da'ay halkaasi qulqulka biyaha ayaa oodo goostay. Hay'adaha samafalka iyo mas-uuliyiinta dalka Pakistan ayaa gurmad u fidinaya shacabka Pakistan oo ay soo food saareen daadadkii ugu xumaa ee dalkaasi ee ka dhaca muddo 19 sanadood ah, kuwaasi oo geystay burbur saameeyay ilaa iyo 33 milyan oo qof, iyadoo daadadkaasi ay sababeen dhimasho ku dhowaad 1200 oo qof ah labadii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka isbeddelka cimilada Sherin Rahman ayaa sheegtay in Isniintii in 3 meelood meel ka mid ah dalka Pakistan inay haatan biyo fadhiyaan, taasi oo markaasi abuureysa dhibaato aan la qiyaasi karin. Wasiirka ayaa sheegay in haatan uu dhulka Pakistan u muuqdo sidii badweyn oo kaleeto oo aanay jirin meel biyo laga maro oo meel walba ay qulqulayaan biyaha sidii baddii oo kaleetana ay u muuqdaan. Maamulka maaraynta masiibooyinka qaranka ee loo soo gaabay magacooda NDMA oo uu hogaamiyo ayaa markaasi hogaaminayay masiibooyinkani ayaa ka jawaabay arrinta ku aadan dhibaatadani, waxayna sheegeen inay isku dubaridayaan qiimeyn ay ku wadaan jaheyna doona gargaarka bini'aadnimo ee dadka ay saameeyeen, dadka gaar ahaan kuwa markaasi ay ku dhufteen roobabkan xooggan. 72 ka mid ah 160 degme ee uu dalkaasi ka kooban yahay ayaa haatan ku jirto masiibo ka dhalatay roobabkaasi xooggan ee waddankaasi ka taagan. Pakistan mas-uuliyiintoodu waxay dalbanayaan in sida ugu degdega badan caalamku uu garab u siiyo, walow ay jiraan waddamo badan oo uu ka mid yahay Shiinaha, Imaaraadka Carabta oo gargaar u diray diyuurada gargaar bini'aadnimo oo halkaasi la gaarsiiyey, laakiinse waxaa socola ilaa iyo hadda gaadiidkii lagu samaynta bixilaha dadka oo biyaha ayaa meelaha qaar lagu soo warramayaa inay kor u dhaafeen ilaa iyo 100 mitir. Buundooyinka ayayba kor u dhaafeen, waxaana warar ku sheegayaan waddooyinka, buundooyinka iyo goobaha waaweynba inay biyuhu ay burburiyeen. Wararka kale ee caalamkana saaxiibyaal, haddii aan eego ciidanka booliiska ee dalka Madagaskar ayaa dilay ilaa iyo 11 qof oo markaasi dibadbaxayaal ah. Dalka Madagaskar inta badan way ka dhacaan dibadbaxayaasha, dadka ayaana inta badan lagu dhibaateeyaa. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay dalka Madagaskar kadib markii ay ciidamada booliiska rasaas ku fureen dad doonayay in ciidamada booliisku ay u gacan geliyaan 4 qof oo loo haystay inay afduubeen ilmo yar, halka hooyadiisana ay ilmahaasi ay dileen. Dadweynaha ayaa gaaraya ilaa 300 ilaa 400 oo qof oo caraysan ayaa isugu soo baxay iridda hore ee saldhigga, iyaga oo dalbanayay in la sii daayo 4 qof oo loo xiray tuhunka. Hase ahaatee, ciidamada booliiska ayaa diiday in iyaga oo dadweynuhu ku ridayay markaasi ama ku furayay sunta dadka ilmeysiisa si aysan uga dhalan markaasi rabshado kaleeto halkaasi, laakiin arrintaasi way suurtagal weysay. Ugu dambeynna booliisku waxay adeegsadeen rasaasta nool si dadka halkaasi loogu gali eriyo. Ciidamadu waxay sameeyeen tallaabo kasta oo suurtagal ah si looga markaasi fogaado in uu dhaco iska hor imaad ama rabshado, waxaana ciidamadu ay sheegeen in ay xayndaab ammaan ah oo ay tahay in aan dadweynuhu soo dhaafin ay sameeyeen. Waxa ayna sheegeen in dadweynuhu in arrintaasi wadahadal lagu dhameeyo si looga hortago in uu dhiig daato, ayuu yidhi General Andri oo ah taliyaha ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Madaxweynaha waddankaasina wuxuu sheegay inuu aad kaga xun yahay masiibadaas halkaasi ka dhacday, ee markii uu maqlay in 11 qof halkaasi lagu dilana uu aad kaga naxay, balse wuxuu bixiyey amarka ah in baaris degdeg ah lagu sameeyo, raggii ka dambeeyeyna la soo taago maxkamad. Dadkaasi ilaa iyo 13 kale ayaa la tabinayaa in ay ku dhaawacmeen weerarkaasi askartu ay ku dishay dadkaasi rayidka ah. Wararka kalena saaxiibyaal, haddii aan eego dalka Ciraaq, waxaa ka socda barnaamijyo aad u ballaaran, waxaana barnaamijyadaasi ka dhasheen kadib markii wadaadka taageerada weyn haysta ee hogaamiye Shiicada uu sheegay inuu siyaasadda iska fadhiistay. 15 qof ayaa lagu dilay caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad, iyadoo 19 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen rabshado ka dhacay dalkaasi kadib markii wadaadka awoodda badan ee Shiicada ee lagu magacaabo Muqtadar al-Sadr uu ku dhawaaqay in uu siyaasadda ka fadhiisanayo. Arrintaasi ayaa keentay isku dhacyo u dhexeeya taageerayaashiisa iyo kooxaha kale ee ay siyaasad ahaan iska soo horjeedaan. Rabshadahani ayaa ka dhacay aagga cagaaran ee sida aadka loo ilaaliyo, waxaana taageerayaasha Muqtadar al-Sadr ay xoog ku galeen xarunta madaxtooyada ee dalka Ciraaq, iyaga oo la wareegay guud ahaan
dhismaha xarunta madaxtooyada. Muuqaalo laga duubay ayaa waxay muujinayeen in ay dadkaasi gudaha u galeen madaxtooyada ayna ku dabaalanayeen barkadda ku taala dabaasha madaxtooyada waddankaasi. waxaana ilaa iyo hadda ka taagan waddankaasi arrinta ku aadan dadkaasi shacabka ah ee halkaas ku hareereysan walow loogu baaqay in shacabku isaga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan dalkaas Ciraaq. ugu dambeyntiina saaxiibyaal, Tigray ayaa beenisay in ay la wareegtay magaalada lagu magacaabo Waldiya ee gobolka Amxaarada. afyaan u hadlay ciidamada Tigreega ee dalkaasi Itoobiya ayaa beeniyey wararka sheegaya in ciidamadoodu ay qabsadeen magaalo ku taala gobolka ay dariska yihiin ee Amxaarada. wararkani ayaa soo baxay kadib markii isku dhacayo ka soo cusboonaaday dalkaasi Itoobiya dabaadkii hore kadib markii dagaalo ay dhex mareen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo kuwa Tigreega. dagaal cusub ayaa dib uga bilowday iyadoo ay xaaladu markaasi deganayd 5 bilood ee lasoo dhaafay. waxaana ay dagaaladaasi bilowdeen kadib axaddii aynu soo dhaafnay. halkaasi waa xaddi dabaadkii hore oo ay la sheegay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa markaasi jamhuuriyadda TPLF ee qoomiyadda Tigreega ay isku markaasi galeen magaalada lagu magacaabo Kobo, halkaasi oo ilaa hadda wararku ay sheegayaan in dagaalo ay ka socdaan. dowladduna ay sheegtay in gabi ahaan magaaladaas iskaga baxday si ay u yaraadaan rabshada halkaasi ka dhaca. waxayna sheegeen in aysan jirin wax ay la wareegeen magaaladaasi Waldiya oo ay marto waddo weyn oo markaasi isku xirta caasimadda Addis Ababa iyo sidoo kale gobolkaasi Tigre caasimadiisa Maqale. magaaladan Waldiya ayaa Addis Ababa u jirta 300 oo kiilomitir. saaxiibyaal, qodobkaasi ugu dambeeyey wararka Wardoon oo aynu ku eegaynay ayagoo kooban caalamka qodobada ugu waaweyn ee ka taagan. aniga Suudaaniya ayaa idin marinayay tan iyo kulan dambe. nabadgelyo saaxiibyaal. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.